الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اذا الكلمه ملك الدنيا دعلنا كجوكتان وبرنامج سيدات كل ساعتين ايرو تي في وبرنامج كاني لما قعب حي دبنها بخرن انت بدل ان كفاقنو ارمها سياسه دقنك يا دقالها غارهان غيغا امه الصوماليه. برنامج كنا مانتا وحنو كفاقي دونا دور سؤال او رنتي مهمه او اينو دونين انن وحكوي دونو مسؤولين عا ومانتا نوغ مرتي برنامج كا وحا نوغ مرتي أحمد محمد اللالي أو كما قدير أحمد إندو دقن ودك إنجريسكا أحنا قدوميها حسبيغا أعيد ودك إنجريسكا مدن أحمد إندو ود مغلسة سوماها سفي عم بكون مغلية سفي وهقاق إن داوضياشا برنامج كان وان سودوينينا مدن أحمد وحندونيا إنو كو سودوينيو سؤال شي دوكو بادي برنامج كا حقيق دي إن وحن مدى بريحان قبل كأوضل إنو سبدل كل عي حقي سياسة دا يا عركتدا marka su'aashayda waxay tahay maxaa ku dhacay aragtida siyaasadeed ee bulshada awdal soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim aan aad baan ku salaamayaa faisal oo ku magac dheer abu roone waxaan leeyahay walaal waad mahadsan tahay waqtiga aad na siisay iyo chaaniska aan maanta ka horeysanayno gobolkii awdal ee aynu labadeenuba ka soo wada jeednay ee ku tirsanaa waddan dawladda Soomaaliland oo aynu maanta rabno inaynu falanqayno aad baan ku faraxsanahay waan soo dhowahay su'aasha ah in aad leedahay gobolkii maxaa isbedelay ku dhacay haddaad ii sii yara faahfaahiso ma isbedel waxaad arkaysaa inay dadkii oo doorashadii iswada garab yaacaya oo doorashadii golaha baarlamaanka oo ka socota gobolada Soomaaliland oo dhan oo isaguna dee uu kaga jiro gobolada aad loogu magaranaysaayay kambeynka adag uga jiro makaasaad ka wadaa dabcan gobolka awdal run ahaantii intii tan iyo la yaglalay maamulka Soomaaliland waxaad mooday dadka siyaasiyiinta ama dhalinyarta inay ka masuugayeen ka qaybgalka nidaamka doorashada ama siyaasadda. Hadda waxaad mooday inay aad u fadalcad yihiin oo ay qayb weyn ama lixaad leh ama ku mashquulsan yihiin inay qayb ka noqdaan doorashadan soo socota. Waa taa weyaan su'aasha. Okay, aad baad mahadsantahay. Wallaahi haddii aan kuu yar dulmaro su'aasha aan kaaga jawaabo dhalinyarta ree awdal mise ree awdal oo dhan waxaa jirtay beri dhaweyd saluug badan oo ree awdal ay ka kamujiyaan dawladda Soomaaliland oo yiraahdaan macnaha de masabiyo badan ba maqan meelo badan ba magaraysa ay ka tabayaan inay aad mooto inay ka maqan yihiin laakiin haddana dhinaca kale iyaga laftigoodu tooda may eegina tii ka maqreed bay akhriyaan ree awdal marka la yiraahdo waad aragtay cidda siyaasadda uga qayb gasha ree awdal marka la yiraahdo aqoonyahanka ree awdal la aad qurbo ku nool yahay iyo aad meel kale ku nool yahayba waxaad moodaa horta inuu Soomaaliland ka maqan yahay maqnaashahooduna wuxuu keenayaa dhibaatooyin aad u fara badan marka meel aad ka maqantay adiguba waa taqaanaa dee macnaha saameynta aad ku yeelanaysaa intay leekaanayso wadogta beeshar samaroon aqoonyahan badan bay leedahay caqli badan bay leedahay dowladdii Soomaaliya waxay ka ahayd waa la yaqaanaa reer kan aynu la nahay ay la magaranaysaa Soomaaliland aynu wada wadaagno aynu isku ood iyo isku dhowlayno aynu reer Soomaaliland isku wada nahay markaad eegto dhammaantood way soo wada galeen haddii dibad joogaan iyo haddii gudo joogaanba way ka go'an tahay meel kastana way joogaan laakiin marka reyaalitiga laga hadlo raggii ay isku midka ahaayeen ee isku aqoonta ahaayeen iskuulkii horta ummadda Soomaaliyeed ay wixii liib ka noqday Soomaali ee madax ka noqday iskuul bay kasoo baxeen iskuulka camuudeed bay kasoo baxeen dhammaan wixii Soomaali wax ka noqday iskuulka camuudeed bay kasoo noqdeen marka laga reebo dadkii koonfurtaasha degana marka dadkii waqtigaa kasoo baxay iskuullada ee wax noqday ee aqoonyahankii miyaad ku aragtay weli isagoo Soomaaliland dhexarareen mahayn siday uga maqan yihiin bay reer awdalla Soomaaliya Soomaaliland uga maqan yihiin taa horta wayna tirada ku darsadaa amay ogaadaan meesha markuu aqoontaadi ay ka maqan tahay saameyn badan kuma lihid saameyntaaduna way yar tahay waxaa soo hadhay tii dhalinyarta ee maalintii dhaweyd waanu iman doonaa taasi waanu iman doonaa dhalinyarta su'aashaada koowaad waxaa tiri way ka maqan yihiin tan iyo intii Soomaaliland la yaglalay reer awdal mas-uuliyiin Soomaaliland hoggaankeeda soo qabtay baa jiro heer madaxweyne heer madaxweyne ku xigeen ilaa maanta ay yihiin golaha wasiiraha jira xildhibaane leeyihiin wakiil leeyihiin iyo dee waxyaabo fara badan marka aad leedahay way ka maqan yihiin waa ayaa cidda maqan oo kuwaasi
مين هي غير الاوضاع؟ اد بض ما حسنت هاي وا سؤال اد قرح بض ر ترى ذا واحد كوري بيرش بيرش الدحيح اسمه مال لان هذه يصير لقش يعقو إلا يلا هذو مقدس بيرش على سايس كله سو مال وانو قانو اتكل سو مال لان دور خاله يلا هذا يتكل ما يلا بيرش على سو حيله هاي بربري هركيسي برعو لكن قبل كأوضاع سمرهم بعله أنت خروج لقوق قاتل لما طوبنا يو وين لا آمنا إنه سمخولي يقبل كعوضة تاسي معنى هاد وحويان ما قلهاش عن كوشة فيها سمخون أقانتي سأول سمخون مركز ترى لقوق تريو صدق قف بين خضام داير ريال مدحوين وها إم سو إم س حبنات أو أم أو أكتف أو أكتف أو غير عوضة ترى ذا غير عوضة أي أكتف كهدي ما أنت تري الله يشيله ده ده والله ترين كلام ده هي أول مصدق قفي ما تجوعك ميريس بدلي مين إيمانين عد أقول أو مقام سرلة أو بدلي كرتا أو رأي أو ضلا أو لا إيمك حتى لا يلا هذا مش مرجع لون نقطة رأي أو ضلا سياسة الله جوه هم ما أنتي سومال لأن أول بلو تجوعك جرت مستأين عصب أو سومال لأن ترى هذا صار كده بسيط وحبك بدلينا أنتي تجوعك جرت ده ولا هو يجوعك تام intii joogteena masayr keedii iyo wixii saameyntii ay ku lahayd waa inta maanta aad arkayso weyna shaqeysa waahgaag en weynu kasi gudbanaa su'aashaasi en runtii waxa jira wax la yiraahdo saame qaybsi en muddo aad u dheer oo 30 sano ama 30 guu ku dhaw waxaan maqleyna saame qaybsi iyo tabasho saame qaybsigi iyo tabashadii imika waxaan moodaa inta la duubay in la galay olola siyaasadeed oo arartiisa qaba oo dhaqaalihiisa wato oo xoog aad u xoog badan maxaa lagaga marmay saambe qaybsiga iyo tabashadii waa su'aal aad u qurux badan dad gobolka awdal markasta iska go telefoonka ku soo garaacay soco sorry markasta waxa la og yahay in aynu magaraysa tabayno baahi badan oo wax badan oo inagaga maqan meesha tii marka waxay ka maqan tahay dadka Soomaaliland ku nool ee reer awdal reer awdal baahidii badnaa waad ogeydeen ay door jeer soo sheegeen inay door jeer ka hadleen welina way taagan tahay dadaalkoodii way muujiyeen waxaad ogeyd bari dhaweyd dhalinyar gaadhaysa ilaa 600 oo dhalinyar ah inay abaabuleen guddi samaysteen ay yiraahdeen anagu ilaa masayrkeygii iyo awdal waxii ay xaq u lahayd meesha la soo dhigo Soomaaliland doorasho kama dhaxayso gobolka awdal dadkii waxay yeesheen ummadu madaxiye majay leedahay Soomaaliya oo dhan maanta oday dhaqameed baa u taliya oday dhaqameedkii Soomaaliya u taliya iyo reer Boorona u taliya oday dhaqameedkii way ku kala qaybsaneed waad ogaatay majoritygoodii iyo aqoontii halkii ugu sarreysay waxay yidhaahdeen maanta maaha ee waa mar kale waxay dhacday markaa inay reer awdal iskaga hor yimaadaan baahidii ay gaarka ay iyagu qabeen ee ahayd inay saami qaybsiga ahayd oo aan ahayn saami qaybsigii loo baahnaa tii waxay keentay markaa dhalinyartii waqtiga markay waayeen inay dadaaleen way dhex galeen waxay ogaadeen haddii ay dibadda ka dagaalamaan inayna waxba bedeli karin waxay isku dayeen oo doonayaan inay dhex galaan systemka dabadeed ay systemka markaa wax ka dhex bedelaan waa in systemka ka maqan waxba ma bedeli karo hadda systemka ka maqan tahay waxba ma bedeli kartid laakiin hadda systemka ku dhex jirto waa bedeli kartaa markaa xaalad baa gelisay ma waxay ka tashadeen waa xaaladdii ay arkeen ee wajahday bay qaadeen tiina waxay keentay inay musharaxiin noqdaan oo masayrkii ummadda iyaguba hoggaanka ka qayb galaan si ay hadhow tolo uga dhex muuqdaan oo cabashada ay qabaan ay ka dhex saameyn weyn ku dhex yeeshaan sistamkan dowladnimo ee meesha ka jira marka ma waxaad leedahay dhalinyartu waxay adeegsadeen murtideeda haddii dayax la waayo xidigaha lagu gudaa ma saas arrinkaagu absolutely haddii dal xilwaayo xidigaha lagu gudaa meesha loo badan yahay markastana waxaad adiga waxaad qabtaa adi faysal ahaan haddii maanta lagu weydiiyo lagu raado xamal ma waxaad ka bedelaysaa adoo buur ma joogo maysa inaad xamal tagto
وقت وحوي وين حبس كنت صورة مركا ما دام اي تاي انا سيستم كادوني شيء نتبدشو وين الضحكه شو دي بدك كما بديل كرتين وحد دوري سيد دي بدك كما شيء كرتين لكن كو عاصمانته وحي دور بدان مركا يبايين باك اب وحكتم بيا وواحد أي كوش قاين يان أي مرجع أي أم نقدانو إلى هذا وروح حاصل إن جم قالوا ما أنت دوني ناي ما هطلع المرجع يقدم بي إلى هذا سيدا وحب الله ما طوم يجي واحد طوق بدين بس تبكي كلام ويا هي إن إسلاسو أشا سو حندوني وحكاوي ديو دني يردي هذا شيء بقولالك بقولالك هاي وإنت بدن دني يرتي قبل كا amma deegaanka badan oo kala gobolka uu maahan ilaa waqooyi galbeed ka soo jeeday laakiin nasabahan isku gobolka ah in badan waxay ka hadlayeen runtii laftooda inay jirto Soomaaliya inay tahay meel xiran xisbiya xiran oo dad gooni ah u xiran inta badan waxa lagu tilmaamaa in shakhsiyaad gooni ah ay gacan ku hayaan dhalinyaradu xagee marka xulayaan xagee ka gelayaan meesha xiran soo xagee meesha ay ka gelayaan balno arabilna waa halka ay halka aan dhahay ما مركز دوشة لقى هذا يوم، مركز ريال تيجا لون، مركز ل دي لقى جوجو قفوا اللي بس ده هو أكت هاي بوشها، لكن ما أنت مركز تجاربية لنا حسبية دي كلام، وي وي وحكهر تاجن يعد أيو حرمتها، تصالح بوشها جيا، ووحان إنكوا يس وحاي دتكوا يسكت عيان يجوا يسكت عيان، مثل ريال تيجا قبل كأوضة الو very important سوبر لنا. هادو كم مقيني هاي سوبر لان مترت ما هادكو عدينا سا أردت ما هادكو عدينا سا إنو أوضل لأنتت سوبر لان إسن سعون كرين وحن كو عدينا يا بكو شيء بيا أوضل وقبل ككلية اي أبروف كريي إني سوبر لان ترتو إيش قاينيس وقبل كلو سو سميي سوبر لان تمانت لا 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 عنايو ملية دا لا عنايو وقبل كي عيكس ثلاثة سومالان أي كسوق قاضي. At the same time international community هدارو عوض الفكرين ما أقول سنة مال خير لي هاي وضعك تعرضوا معنده. situation كذا ما أقول سنة كرا. لكن كوا بيش هتحقي ويأوكيه هدي أي غير بور ما كم قيهين إن أنا إنتو ضير لشرتين. مركب وا important وا تذكر رأي عوض الوا دمير ملبسينه. سومالان يجاو كوا important ما تصارع كثيرا يا ما أنت وحكت عن قبلك أي وحلا سمعه غير سومال لا لو نحب ورا ما كسر طولا حلو قلهم وياي وروح يتونا يا سمعيا حلو سو هذا حتى أنا إمبورتر هاي وياي إن وانو كسي جد بينا سؤال شيء نخلاه نقولنا أو يو خبيه تبي برنامجك طب ده شيء أنا وحكي سلمنا برنامجك عند بناء بخرا وما تمرتون وياي أحمد محمد الله يقوم عدار أحمد إندو وقدميها حزبك أعد أودك إنجليزك مدن واحد دوني واحد كاوي ديو دور شوين كهرة وينو أجين قاب كي ودع شين يو الله هوجي يندم كوجي تن واحد بدائم كا إن عرعر أمد أي كير دوين تحوجها كوي هرة مركب ما واحد سلادة هاي لأن يلا ده أمدي كان عصب أيام موقال كي الله بدلي مسوي حيابين وجينو وكلا وقرصون أمه ورسم باتلا ما يسبدل كوه كوي متهور تسمال لعلوطا. مركي خرب حسامي وكوي يلين شرتي دولة مركز سيستم كشوكتا. يدا عد سن شرتي أو تلما سن شرتو أورن شرتي هبل يه هبل يه هبل. ترت كوه ينوقي من شر هركيسة. تدقارنا ولا بلدا سن شر. نمان ك مركز سيستم ككوشرينا وحي كوي يلين شرين الإنفلوريس آد وفربان. وواحد بويس كامبين كواحد قلت شر تيسستم كقلت شر تقول ده كامبين كقلت شر تي قلها بارلمان لكن ما أنت تدك هالوجع لي ما أنت واحد القبيل كستابعي تدوريو هالصوت أرض ما كواحد يسامعك ويا لتي خيره بلش كقول بي يلا الله راعينا يوم وسيرة ده ما كاك صوت شيء ده خيره أو يجونا أن الموتي هنا يفلونس أن سداوسي بني كل حي لكن أتموت أي سامها وكل احترام لكن وحلا يجي ومضو هصوت ورتقف كي دوريس عند إياه ذاك الصعطة العقنا اللي هو مسير هي العقتنا يجي يسكب حناي باش يورا العقبة اللي هو بحجر
international kal international community gal lacag ku bixin jiray system kal lacag bixin jiray maanta wixii ma jiraan reer kasta isaga inakiisa soo sharxanay wayahay marka taasi aan ka dhexgalo axmed runtii intii ay somaliland jirtay adiguba waad joogtay in badan oo waayo aragana way usoo joogeen kambeynka marka uu bilowdaa maololaha ama marka la doonayo in sallaan laga dhigto reer awdal madaxa loo salaxaa waa la ammaanaa waxaa la yidhahdaa cindeyda kama xigto maalinta arrinku kala dego oo hilbaha la qashana dee reer awdal haddii mashaariic noqoto iyo haddii horumar noqoto iyo haddii maalgelin noqotoba dhabarka loo soo jeediyaa arrimihii noocaas ahaa haddaana weli laga xaajoonin weli laga wada hadlin ma waxaad leedahay reerka yani duur cidlaa uun geediga duur cidlan haloo rarmiya leedahay maya ani waxaan ku leehay taa arrintaba kaga soo horjeedaa soo reer awdal rag bay dirsadaan cid baa systemka ugu dhex jirta cidda systemka ku jirtaay uguma jirto lafahooda marka realiga laga hadlo gobolka awdal bay kasoo horjeedaan waxaa la yidhi nimaan hadlin hooyadiiba qadisay reerka aynu jaarka nahay way kala ritaan way kala boobaan way kala qaataan buuraha isku fuulaan qoryay qaataan cidna ugama aabo yeelaa maxaa ka hor taagan reer awdal inay kuwa systemka ku jiraay ay wixii reer awdal lahaayeen ay anigu waxaan ku leehay reer awdal cidda markasta dib u dhigtaa waa cidda systemka ugu jirta kuwa laga raba inay masayrkii ummadan kusoo celiyaanna waa kuwa systemka ugu jira waayo kan maanta aad la dagaalamaysa la dacweyeysa wuxuu ku leeyahay systemka rag baa kuu jooga haddii raggii kuu joogay aanay waxba ka maqnayn dee adigana waxba kaama maqla marka cidda la raba inay abruuf garaysay waxani sheegto oybal ku samayso qualification oo ay soo saarto waxaan inay noqdo wax sax clarification baa looga baahan yahay ninka systemka jooga inu waxaan caddeeyo reer awdalla intay isku jir intay unitigoodu maqan yahay horta hasuga inay waxu hagaagaan reer awdal unitigoodi u maqan wayahay mudane axmed mar kale hadal muhiima ayaad ka dhawaajisay la-aana aan tallaabo la qaaday tiri reer awdal midnimadooda way maqan tahay gobol qoorweyntiisa iyo siyaasiyiintiisa aqoon-yahankii dhallinyartii haweenkii midnimadooda kala dhantaalan tahay siday oolo loolami karayaan siyaasiyiin muddo soddon gu yacni soo jarabaxsanaa oo soo socday oo gala maalinba her soo joogay qaabkii oola jaan qaadi karaan bal taasi bal bulshada iyo annaga bal wax nooga sheeg aad baad u mahadsan tahay waa su-aal aad u fiican ummad unitigeedu maqan yahay waa ummad aakhirkeeda aad ogtahay halkay ku dambaynayaan qof kastoo garaadli uu garanaya halkay ku dambaynayaan xaaladda maanta jirtaana waa unity la-aan samaroon maanta unitigiisii dhallinyartii maalintii dhoweyd kacay way ku jahwareereen waxaan xasuustaa booraman dhex joogay inamadii oo halgamaya iyay qaar u yeedhayna leeyihin waxaad ku hadlaysaan waa qalad qaar kalona waxay leeyihin waxaad ku hadlaysaan waa sax waxay garan waayeen yay raacaan yaa ron huu ron huu ri dabadeeta jahwareerkii wuxuu keenay inay tashadaan oo yidhaankaangal liidka la sheegayaba inagu aan noqonno sida nimankan ula challenge garayno nimanka sa wax uga qaadan karnaa aan challenge garayno aan systemka laftigiisa gal waayo dadkii liidkaahaa way kala qaybsan yihiin waxay ku kala qaybsan yihiin oo cadna lama arkayo hadday ku kala qaybsan yihiin dan samaroon leeyahay way fiicnaan lahay hadday ku kala qaybsan yihiin danay magaraysaa cid kale lama yaqaan waxay ku kala qaybsan yihiin waad ogeyd ugaaska samaroon markii laga celinayay qarayacowl baan joogay geedka hoostiisaan joogay cidda celinaysay samaroon bay ahayd samafan nimanka taliyayaashii samaroon bay ahaayeen cidda meesha wax celinaysa iyag cid intay kuu timiday halkaa ugaaska ka celisay ma jirin ugaaskuna waa ugaas samaroon samaroon oo kala qaybsan bay qaarna barasaabka la fadhiyeen oy bur usha miiska la dhacayeen oy lahayeen hadduu soo galo ya ta ka dhacdo waa laysugu imani kuwo kalena qaryacol bay joogay marka unity la-aantu samaroobun bay dhibaysaa dhabarkun bay ka jabinaysaa ciday wax u taraysaa ma jirto waxna kuma qabsan karaan halkaasay taagnaanayaan for ever ilaa unity noqdaan wayahay gabagabadii barnaamijkeena ayaan ku socena iyo su-aasha ugu dambeysa mudane axmed gudoomiyaha xisbiga wuxuu da uk baa tahay
xisbiga wuxuu waxa inta badan lagu xantaa inuu yahay xisbi la jaal ah ama la bah wadaaga xukuumadda siiba kulmiye gobolka awdal marka laga hadlayo xisbiga wuxuu taageero kuma haysto ama taageero badan waa maxay adiga maadaama aad xisbiga gudoomiyaha uga tahay waddankan UK waa maxay waxa aad ugu ololeynaysaa mar haddiina xisbigiinu uuna taageero iyo bulshaba kulahayn gobolka awdal aad baad u mahadsan tahay haddii xisbigani waa runtaa haddii xisbigani lagu sheegi jiray inuu mar kasta la joongareeyo xukuumadda markaa jirta maanta gudoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka xisbiguba waxaa ka muuqda somalilan waa la wada arkayaa shaashadana way ka muuqataa xisbigii wuu isbedilay xisbigii wuxuu u shaqaynayaa danta dalka iyo dadka wuxuu rar maanta ku rajo weeyahay inuu soo saaro xildhibaanada ugu aqoonta badan dalka inay kasoo sharaxmaan xisbiga wuxuud si ay dalka u badbaadiyaan lamana oran dambo anymore lama oran doono xisbigii wuxuud baa la jira xukuumadda maanta wuxuu noqonayaa xisbi qaran kasoo horjeeda wax kasto ummadda lagu dhibayo meel kastoy joogaan mudane axmed xisbiyada ka dhisan somalilan inta badan marka runta laga hadlo waxaad moodaa xiliyada ay fursadaha u haystaan ilaa mucaaradnimadu marka ay xukuumaddu qalad gasho mucaaradku waa uu ka faa'idaystaa xisbiga wadani iyo xisbiga wucid inta badan waxaad moodaa inay afka ka xidhaan ama ay ka aamusan yihiin qaladaadka inta badan loo tiriyo xisbiga kulmiye taa haddaan ka yimaado arrin kaftana ku daro xisbigiina waxaa la yidhahda waxaa dib u dhigay waa hoggaanka waa gudoomiye mudane faysal cali waraabe oo wixii maskaxdiisa isku soo dhacdaba ku hadla arrintaasi maynan idin keenayn dib u dhac dambe aad maadaama aad mar dambe doonaysa inaad soo haabataan xilka horta aad baan ku salaamaya waad mahadsan tahay politicianisku adduunka waxaa la yidhahdaa political wacyo whois politicians marka wacyo qofka political leaderku waa waxyaalo badan baa lagu qaataa tahanima lagu qaataa waa inuu noqdaa qof balaaqiya oo hadli kara waa inuu noqdaa qof wax dhaliili kara waa inuu noqdaa nin siyaasiya oo waxyaalo badan ka hadli kara soo ma fahmi innagu dimuquraadiyad baan qaadanay dhaliisha siyaasiguna way kala duwan tahay markuu qofku kursiga ku fadhiyo ee uu hayo iyo marka uu yahay madaxweynahan maanta joogaa cid ka dhaliil badnayd ma jirto waqtii uu rayaal ahaa madaxweynaha madaxweynahan maanta jooga nin ka dhaliil badnaa ma jirto haddii aad dib u baadho hadalladii uu ku hadli jiray dee iyo markaad isku barbar dhigto faysal cali waraabe dee waxaa laga yaabaa inaad adiguba tiraahdo war waxani malaha waa si kale baashu maaha faysal un kuma foorarto laakiin taasi waxaa faraya laakiin maanta xilli waliba salaaddeeda la tukadaayo waqti kasta salaaddiisa la tukadaaye maanta faysal wuxuu diyaar u yahay inuu dadkii si fiican u hogaamiyo uu wado fiican u hogaamiyo uu meel wado fiicanna u jeexo marka waxaan u malaynayaa inaad in badan shaashadda ka daawateen xisbigii wucdoo isbedel weyni ku dhacay gabagabadii barnaamijka mudane axmed waxaan doonayaa wax kaa weydiiyo maxay tahay baaqa ka xisbi ahaan ka shaqsi ahaan aad u dirayso dhallinyaro badan oo waxaa jira aan aaminsanayn nidaamka somalilan ama aan yidhaahdo bulsho ballaaran oo reer awadala ama waqooyi galbeed ku nool dadkaasi waxay saluugsan yihiin ama ay ka maagayaan qaabka markii horeba loo yagleela ama loo dhisay somalilan maxaa dadkaasi ugu baaqaysaa waa maxay aragtida aad ku qancin karayso oo aad kusoo dhaweyn karto dadkaasi aad baad u mahadsan tahay waxaan kusoo dhaweynayaa horta qof waliba opinionkiisa wuu ku magaraysaa qiyaasi karaa waxaa jira aragtiyo kala duwanna waa laga yeelan karaa beesha dhexe laftigeedu aragtiyo kala duwan bay ka leedahay waad ogtahay inay xamar joogaan waad ogtahay inay qaarkood kaba soo horjeedaan dadka ree awdalla kuwa anugu ma malaynaya inay aada uga duwan yihiin waayo kuwa waxa jira beesha dhexaha oo aragtiyada ree awdalla ay qabaan qaba oo xamar jooga laakiin waxay tiraahdaa soomaalidu waxay ku maamada geeljira geela wuu wada jirtaa waa se kala jirtaa kuwa caynkaasi haddana kama farabanna gobolkooda iyo gobolladooda inflowlis bay ku leeyihiin oo way ku xidhan yihiin
Soomaal marka muhiimaddu meesha waxa weeyaan adeer gobolkaad ka soo jeeda adaale fikraddaad aaminsan tahayna adaale marka hadday wax iskaga ka dhex darsamaan mushkiladeeday leedahay ummad markastana waxa muhiima ummaddeenna iyo xamasteenna iyo nolosha ay ku nooshahay wixii aad ka qaban karta inaad ka qaban karto laakiin haddaad tiraahdo meeshaasi halkaasay ku jirtaayo anigu shaqo kuma lihi anugu waxaan u arkaa qalab anugu waan kugu soo dhaweynayaa fikraddaada waxa jiray somalilan waqti adag bay soo martay ree awdal waqti adag bay soo mareen 91-kii labada dhinacboo lagaga soo duulay sayilcna waa la haystay waraabood sawaroon hantidiisi iyo dhaqaalihiisi iyo noloshiisi oo dhan iyo wuxuu wax lahaaba waraabood bay ku xanibnaayeen maalintii buurama la soo galay xaggana waa laga soo galay waxay ahayd laba daran mid dooro sawaroon taasuu doorta taa kule nabad baan kula doonayaa ila noolaa iyuu doortay wuxuu ku doortayna waxay ahayd rajo muuqatay oo markaa jirtay ma jirin ilaa imkana ma jirto wuxuu ku maahmaaheen war konton sannana allaha ka yeele intay soomaaliya isku soo noqonayso ma garan karna inaan ku qiyaasi karno konton iyo ka badan iyo konton bayba qabsadeenba ummaddeenu siday u noolaan kartaa de sidana u noolaan kartaa sidii ay ku noolaanaysay marka waa sidan maanta ay ku nooshahay boorama maanta waxaa degan soomaali oo dhan cid ka maqli ma jirto guryaa laga dhista ninka ka yimiday baydhabaa guri ka dhista ninka ka yimida bakoolba guri ka dhista waxaa jooga 5,000 oo arday oo soomaali oo dhan ka yimid soo ma fahm maanta gobolka awdal wuxuu mooday wuxuu yidhi tanaan degay tanaan door biday tani dan baan mooday annagu taasaan dad moodnay ay odayadayadii noo jeexeen ku jirnaa oo ahayd waa danta ree awdali waxay ku jirtaa in taasay dad moodeen ninkii ku raacayowna ku raac ninkii wax kale aaminsanay wax kale hayowna dee soo bandhig aad baad umaadsan tahay inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii dhibanaha bakhran maantana uu marti noogu ahaa gudoomiye axmed maxamed allaale axmed indho oo jooga waddanka ingiriiska ana gudoomiyaha xisbiga uxud ee dalka ingiriiska mudane aad baan kaaga mahad celinaynaa aad baa ku salaamay aad baa ku salaamay faysal aad baad u mahadsan tahay dhammaan waa wada salaamayaa dadka dhowda weynaha waxaad leedahay maalin wanaagsan aad baad u mahadsan tihi waad mahadsan tahay faysal adguna